Mashruuca lagu horumarinayo ganacsatada ka shaqeysa solar system-ka ayaa waxa maal gelinaya bangiga adduunka halka uu fulinayo bangiga IBS iyadoo mashruucan ay gacan weyn ka geysaneyso wasaaradda tamarta iyo biyaha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya. Mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda tamarta, xafiiska madaxtooyada qaranka, madax ka socotay bangiga adduunka, bangiga IBS iyo marti sharaf kale ayaa ka soo qayb galay munaasabadii lagu soo bandhigay mashruucan. Cabdisalaam Maxamuud Cabdullaahi, maamulaha mashruucan, ayaa sheegay in mashruucan uu qayb ka yahay baahinta tamarta guud ahaan dalka, iyadoo si fudud looga faa'iideysanayo helista tamar ku shaqeysa ilayska qoraxda. Mashruucan wuxuu ku saabsan yahay in la dhiirigeliyo kambaniyada yaryar ee ka shaqeeya soolarka si ay u iibsadaan qalabka soolarka una gaarsiiyaan baadiyaha iyo meelaha fogfog oo korontada aysan ka jirin. Mashruucan wuxuu bixin doonaa grant funding oo ah lacag loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo kambaniyada si ay capacity-gooda u dhisaan, si ay u soo gataan qalab quality leh, iyo si ay u gaarsiiyaan korontada meelaha baadiyaha ah oo loogu talagalay dadka ku nool inay helaan ugu yaraan waxay nal ku shitaan iyo waxay ku jaajgaraystaan telefoonadooda. Guud ahaan mashruuca intaasuu ku saabsan yahay. Mashruucakan waxaa fangaraynaya World Bank, waxaana fulinaya wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha. Waxaa si gooni ah mashruucakan u manage garayn doono IBS ama International Bank of Somalia oo noqon doona oo contract lagu siiyey inay maamulaan manage garayaanna grant funding kan available-ka u ah una diyaarsan shirkadaha inay kaga faa'iideystaan. Cabdirasaaq Warsame oo ah agaasime ku-xigeenka bangiga IBS ayaa tilmaamay in mashruucan dad badan ay ka faa'iideysan doonaan. Mashruucan maanta aan launch gareynay solar-ka ah runtii waa mashruuc dad badan ay ka faa'iidi doonaan. Guryo badan oo Soomaaliyeed ay nal ku heli doonaan, ku shidman doonaan. Marka run ahaantii waxay noo ahayd maalin wanaagsan iyo runtii waxaan aad ugu faraxsannahay horumarka dalkeenu gaarahayo oo aan ka soo baxnay waqtigii burburka aan u socona hadda waqtiga dibudhiska iyo in waddankeena kaco energy-guna faa'iido u leeyahay. Run ahaantii qof kasta aad dareemi kara faa'iidada uu dadka iyo dalkaba u leeyahay. Soo maalin kasta waxaan u taagannahay inaan dadkeena wax cusub usoo kordhinno. Tanna waxaan hadda shuraaka kula noqonay barnaamijkan World Bankiga iyo wasaaraddaba waa sidaan dadkeena iyo dalkeena u horumarin lahayn. Runtiina waxaan rajaynayaa in dad badan ama ganacsiga uga faa'iidaan ama nal ka helaan iyo tamare in dad badan ay ka faa'iidi doonaan. Agaasimaha guud ee wasaaradda tamarta iyo biyaha Cabdiwaaxid Ibraahim Axmed oo ka hadlay goobta lagu soo bandhigayay mashruucan ayaa sheegay in wasaaradda tamarta ay ka shaqeynayso waxyaabaha aasaasiga u ah noolaha, isagoo tilmaamay in ay tillaabo u qaadayaan sidii ay u horumarin lahaayeen tamarta isla markaana ay u gaarsiin lahaayeen deegaanada tamartu aysan gaarsiisneyn. Marka annaguna maanta waxaanu insha Allah aanu tillaabo kastaba aan hore ugu qaadaynaa sida aan u horumarin lahayn tamarta dalkeena. Maxaa weeyaan infrastructure-kii tamarta in la dhiso, waxaa weeyaan human resource-kii tamarta ka shaqeyn lahaa in la sadgareeyo, ayaa marka kaasi ay wasaaraddu ku howlan tahay in yacni la baahiyo tamarta ee aanan lagu soo koobin magaalooyinka keliya, ee la gaarsiiyo meelaha fogfog ee baadiyaha ah si loo helo tamar nadiifa oo dadku jaban ay marka kaasi noloshooda ay ku maareeyaan. Waad garanaysaan waxa loo isticmaalay ereyga off grid-ka ayaa waxa ay tahay waa tamar yar ee ku xiran yacni xayndaab yar oo familiar ama qoys yar ku xiran weyn. Mashruucan ayaa waxa uu faa'iido u noqonayaa dadka aan awoodin in ay iska bixiyaan qarashaadka korontada, iyadoo IBS Bank uu fududeynayo helidda qalab tayo leh oo tamarta ka dhaliya ilayska qoraxda. Zakariya Axmed Muuse, TV-ga Shabelle, Muqdisho.